أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسو دوادا ورقة دورنمي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنو قو عصوبتاي سبسكرايب سار قميل كفرود دا ورقي قدن بي واد دورنمي أربعة أخوض بحساسي أي نصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي سراكي شعيدة مدي دي دي مدى كرورشيغا أو قوان عصوب سو ساري سراكي شوغا ميني سعيدة مدى بدبادا قران اي كدنا شي مدى كرورشيغي الدولادة ايا كشر مقالة مقدشة وحينا سو سارين نور قضب او مهيم اهي سيد ان حكتو كوهلني سراكي شو او اي كميديهين اندا عدي سني عبدالله صادق جون عبد المالك اسماعيل اي عثمان حادولي ايا يسكن راعي ان لدورو امان كمقالة مقدشة قار اهان قوبها اي كاسوغن يهين لانا حقيجيو ان اي سان كدعين حباد ايو ان وحكستا او شعب كدباتا او جيسان كرالا الاليو سيد اي الو وريدي او شيغين ورباهين تسراكيش ايا سيد او كاليسكو راعي ان اي سان كبيحين قوبها اي كاكسوغن يهين مقالة المقدشة الا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي او كاقادو طلابو موجي نيسا ان لغو كالسوانان كرو وحينا كدالبادين ان او بدلو تلياشا عيدة مدى الدولة دا اي كلوك طلها داقا لدي لغو سو قادي مشرحين تمعارد كشان الا باتن كي ابريل سراكيش ايا شيغي ان عقلقا سليم كاهي او دي ديو ان عيدة مدى ميليتيريغا اي شرعيغا الالين اي dib loo hoos geeyo taliyaal ay dagaalameen oo ay cadaawad kala dhaxeeyso kuwaas oo dib u beegsan kara waxay sheegeen in ka hor inta aanay ciidanka ka saarin caasimada ay muhiim tahay in la hubiyo in ra'iisul wasaare Roble uu daacad ka yahay dadaalada uu wado iyo inuu yahay nin fulinaya aragti uu farmaajo u soo dhiibay oo gadaal laga maamulayo taas oo looga argudanayo ciidanka ka hor yimid muddo kororsiga waxaa tan lagu ogaan karaa in Roble uu beddelo taliyaashii ku lugta lahaa dagaalka iyo in kale ayaa laga soo xigtay xubno ka tirsan saraakiisha oo shirka ka qayb galay waxa ay doonayaan in dhammaan xilalka laga qaado saraakiishii soo weerartay madaxdii hore dalka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wali qaadin wax tallaabo ahay oo muujinaya inuu yahay mas-uulka madax bannaan farmaajo oo dhexdhexaadka ah arrimaha la isku hayo wuxuuna ka aamusan yahay argudasha durba lagu bilaabay ciidamadii ka hor yimid muddo kororsiga ila wareedi low kalsoon yahay ayaa warbaahintu xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay amartay in laga joojiyo mushaarka ay qaataan ciidamadii iyo saraakiishii ka midka noqday ciidamada diidana muddo kororsigii farmaajo isla markaasina ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in amarka soo baxay madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo lagu joojiyey lacagaha ay qaataan ciidanka iyo saraakiisha diidan muddo kororsiga waxaana sababta lagu sheegay in ay ku biireen mucaaradka waxaa sidoo kale la amray in saraakiishaani iyo ciidanka laga saaro ciidamada lana ruqseeyo si kastaba ha ahaatee saraakiishaani ayaa doonaya in aan la beegsan karin saraakiisha iyo ciidamadaas haddii ay joogaan gudaha magaalada iyo bannaankeedaba saraakiishaani ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in ciidamada badbaado qaran ay joogaan goobahooda si ay xaafadaha amnigooda u sugaan isla markaasina ayaga ee shacabka ilaalin doonaan dhinaca kale maamulka gobolka banaadir oo heshiis la saxiixday hay'ad caalami ah maamulka gobolka banaadir ayaa la saxiixday heshiis wada shaqayn dhanka caafimaadka ay hay'adda kasfi oo ka mid ah hay'adda caalamiga ah ee ka shaqeeya dhinaca baahitaanka caafimaadka agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee xamar dhaktar maxamed cadow oo u saxiixay maamulka gobolka banaadir heshiiskani ayaa kaga mahadceliyey hay'addaasi sida joogtada ahi ay wax ugu qabato horumarinta adeega caafimaadka ee gobolka banaadir madaxda ka socota hay'addaasi ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in maamulka gobolka banaadir ay ka caawin doonaan dhinaca horumarinta arrimaha caafimaadka magaalada muqdisho ayaa waxaa ka jira baahi dhinaca caafimaadka ahi waxaana jira saddex isbitaal keliya oo dowladda soomaaliya maamusho halka isbitaalada kale ee gaarka loo leeyahay dadka looga qaado lacag fara badan isla markaasina shacabka soomaaliyeed ay dhibaato badan ku qabaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre oo diidan maleeshiyaad ka hubaysan in laga saaro dhufaysyada magaalada muqdisho ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre oo ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu mayalka adag aadna u hubeeyey maleeshiyaad ay isku beel yihiin ayaa ka hor yimid dadaalada nabadeed ee magaalada muqdisho sida la xaqiijiyey khayre ayaa $100,000 ku bixiyey hubka gaadiidka iyo saanada ay isticmaalayaan ciidamada hubaysan kuwa oo xaafado ka mid ahay magaalada muqdisho go'doomiyey isla markaasina qalqal ku haya dowladda federaalka soomaaliya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali khayre ayaa sidoo kale $10,000 ku laaluushay taliyaasha ciidamada maleeshiyaadka ahi ee ku sugan aagga sayidka ilaa siigaale si ay u arbushaan
دولد فدرالك صوماليا اي كسوغان عاصمة دا تلياشا كلا اه قدوميها دقمدا داينيلا محمد ابو كرعالي جعفر جنرال قتاتو اي تليهي هوري اي دانب اسماعيل قري وحانا او قيرت نحنقاي بقل كن او دولار سي اي دولد او ويرران مليشيات كا اي وطان اسلام اركاسيني مغالد مقدشة بربوريان سيكستبها اهاتي ارنتان ايا امن كددال حوقن لغا ودا حساتي حسن علي خيري ايا كهور يمد ددالو نبادت او اي ودان او دياشا رقان كا كوا او كوقان ايي ان عيدمدا لغا سارو مغالدا بلس قيري ايا دلب كاسي ديداي حلي اي انت بدن او غلادين تلياشا عيدمدا كالي اي كسوغا مرينايو اي مدحدودا سي لو الاليو نبت قليادا عاصمدا امدا صوماليات سيكستبها اهاتي مليشيات كوبيشاهي قيري ايا انتو دو بدن مغالدا مقدشا قبصدي اسلام مركاسينا وحا او دون ايا امنكا ان فرماجو في لا صومالي لغا صبحيو لنا عكال رئيس الوزاري هوري صومالي عبد الرشيد علي شرمارك او روبل او سو جيدية تلو اللي حريرتا تلياشا عيدمدا دولدا سنتر عمر عبد الرشيد علي شرمارك هورينا او سو نقضي رئيس الوزاري هوري صومالي ايا كهد ليسيدا او رئيس الوزاري روبل او قولي سنكرو انو دالكا كقبت الدورش حلال اهي لغونا ودقا نعسن يهي عمر عبد الرشيد ايا شيغ ان قول او روبل كقارو دورش دالكا اي كوحيران تهي ان مارك هوري ديب او هبين lagu sameeyo madaxda hay'adaha amniga waddanka maadaama uu shaki soo kala dhexgalay saraakiisha iyo talayaasha ciidamada ka dib dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho Sharmaarka oo ka tirsan aqalka sare waligiisna aan ka soo qayb galin kulamadii uu 4 sano ee la soo dhaafay yeeshay golaha uu ka mid ka yahay ayaa xusay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu u baahan yahay jawi xasiloon si uu ugu guuleysto waajibaadka culus ee loo igmaday kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada amaanka ayaa wiiqi karta wada hadallada socda ee doorashada Ra'iisul Wasaare wuxuu mudan yahay jawi degan si uu ugu guuleysto wada xajoodyada loona maareeyo geedi socodka doorashooyinka xaaladani ayaa si degdeg ah loogu baahan yahay dib u habeyn hoggaanka hay'adaha amniga ah si loo mideeyo loona tayeeyo ciidamada qaranka ayuu yiri Sharmaarke siyaasiinta mucaaradka ayaa rumaysan in Roble uusan wali u madax bannaanin go'aanada qaar waxaana ay ku booriyeen in si uu u helo kalsooni buuxda oo u baahan yahay isbeddel uu ku sameeyo hay'adaha amniga oo ku milmay siyaasadda madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku wareejiyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu hoggaamiyo geedi socodka doorashooyinka iyo qorshaha guud ee amniga qaranka inkastoo arintaasi laga muujiyay shaki aad u weyn wali waxaa shaqeyn la amarkii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ahaa in ciidamada ay ka baxaan Muqdisho kuna laabtaan xiriyahooda waxayna wali labada dhinac isku hor fadhiyaan goobihii ay horey ugu dagaalameen inkastoo magaalada Muqdisho ay degan tahay maalmihii ugu dambeeyey dhinaca kale Farmaajo oo qiray in dowladdiisu qaladaad ka gashay warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabili qaar ka mid ahay madaxda xarumaha warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Muqdisho intii uu kulanka socday ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ugu hambalyeeyay baaxada saxaafadda maalinta caalamiga ah ee xurriyadda saxaafadda waxaana madaxda xarumaha warbaahinta ay u gudbiyeen in wax laga qabto dhibaatooyinka mararka qaar ay dowladdu geysato wariyeyaasha madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qiray in dowladdiisu ay qaladaad ka gashay warbaahinta madaxa bannaan sidoo kale uu sheegay in ay u madax bannaan yihiin sheegista wixii dalka ka dhaca balse ay muhiim tahay inay kala hadlaan dadka ay qusayso dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid